kulanti wanaagsan dhammaantiin meel kasta iyo goob walba waa joogtaan waa r t n cabdiruus ayaan ahay xarunta nairobi ayaan si toosa idinkala soo hadlaya ku soo dhawaada tabin wareedkeenna qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dooran ee kenya william samoei ruto oo ka hadlay muranada hareeya sharciyadda doorashadii uu ku soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta soomaaliya oo ka hadashay ujeedka dib u howlgelinta hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka qaramada midoobay ee walaac ka muujisay macluul ku soo wajahan dalalka gobolka geeska afrika qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goor dhow daawan doontaan haddii rabbi uu raalli ka noqdo ee u diyaargarooba